kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub maxamed xuseen rooble oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxgaradka odayaasha dhaqanka ee qeybaha kala duwan ee bulshada gaalkacyo ayaa waxa ay markaasi sheegeen in looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha cusub in uu la tashiyo badan kala sameeyo arrimaha siyaasadda dad wax ku ool ah si dalku uga baxo dhibaatada waqtigan haysata soo dhoweynahaya ra-iisul wasaaraha lagu magacaabay muqdisho oo dowladda federaalka oo la magacaabay 18-kii bisha maantana ay tahay 19-kii bisha soo dhowow baa leenahay ra-iisul wasaare soo dhowow shaqo wacan ku soo dhowow karti iyo hufnaantaada ku soo dhowow waxqabad aan kaa filayna ku soo dhowow inaan kula shaqayn doono ku soo dhowow ra-iisul wasaaraha waa u hambalyeynaynaa waxaan ugu hambalyeynaynaa ra-iisul wasaare aad baan maartay ku soo dhoweynay aad baan kuu jecelnahay aad baan u malaynaynaa inaad dad culummaha tahay inaad dalka hanatid oo wax ka qabatid midda maanta lagu dhiibayo mid kale baa ka qabatid baa ilaahay ka rajaynaynaa ku soo dhowow waana lagula shaqaynahayaa sidaas baan weeye waxaan leenahay ra-iisul wasaare soo dhowow ugu hambalyeynaynaa xilka lagu magacaabay waqtigu inuu gaaban yahay waa ognahay laakiin waa xil soomaaliyeed inkasta ha la ekaade ama ammaan baa lagu helaa ama eed baa lagu helaa waxaan rajaynaynaa inaad magac iyo sharaf xilliga yaroo hadda lagu magacaabay aad ka soo hoyso oo ummadda soomaaliyeed madax wanaagsan ay baahi u qabto maadaama aanu nahay deegaankaa ka soo jeeday talabixin baan ku siinaynaa talabixintu waxay tahay soomaaliya xorriyaddeedu maantay mid madow baa ku jiree dad badan baa ku ceebaba oo wixii xorriyaddeeda wax yeelaya inaad ka hor tagto oo aada gacan siin inaa midnimadeeda ka shaqaysa kala tageedaada ka shaqayn inaa cadaalad uga shaqayso xilliga yar oo lagu magacaabay ra-iisul wasaaraha waxaan ku leenahay allah kuu fududeeyo xilkaas iyadoo xilli doorasho lagu jiro oo waqtigu xasaasi yahay haddaad ku guulaysato sharaf iyo magac baad ka helaysaa ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa annaguna waa soo dhoweynaynaa odayaal iyo nabadoonno iyo dhallinyaro iyo gabdho intaba waa la soo dhoweynayaa waddankiisii baana ku soo dhoweynaynaa iyo dalkii iyo guriga u dhashay ra-iisul waa la soo dhowow baan ku leenahay xafladan waxay ku saabsan tahay ay ku caddahay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha soomaaliya ra-iisul wasaaraha axmed xuseen rooble waa soo dhoweynaynaa soo dhowow ra-iisul wasaare waqti badan baan sugaynay madaxweynaha magacaabana sidoo kale waa u mahad celinaynaa waqti badan baan ka sugaynay ra-iisul wasaare howlo badan baa kuu taalla waxaan codsanaynaa inaad howshaas ilaahay idankiis aad ka soo baxdo annaguna waa kugu ducaynaa ilaahay inuu kuu fududeeyo waa mas-uuliyad culus ood soomaaliya aad u qaaday waqti gaabanna way tahay hadda xilliga lagu jiraa waqti gaaban weeye waqtigaas gaaban waxaan rajaynaynaa inaad ilaahay kuu fudayn doono ood ku guulaysato magacna aad ka soo hoyso annagu haddaan reenahay reer galmudugna aad iyo aadan kugu soo dhoweynaynaa waa ku taageersannahay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya ayay ku saabsan tahay mudana ra-iisul wasaare soo dhowow waa ku faraxsannahay inaan dalkan iyo dadkan ra-iisul wasaare u noqoto aad baan ugu faraxsannahay annagu haddaan nahay dhaqankii reer galmudug aad baan kuu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow waxay la tahay meeshaan war badan ma yaallo maqsuudka la leeyahay waxay tahay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha waxaan u hambaryeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub oo ah nin waxa weeye aqoonyahana gaar ahaan ka soo jeeda deegaanada waxa weeye reer galmudug waxaan ugu hambaryeynayaa in macnaha uu xilkiisa
si daacad ah hufnaana ugu guto sidii hadda aragii horeeyaba u sheegay waxaa lagu taageerayaa ra'iisul wasaaraha cusub oo Soomaaliya waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha soo dhowow waa ku taageersanahay boqolkiiba boqol waana kula shaqaynaynaa nafta hadday sii joogto sidii loo sheegay ra'iisul wasaare soomaaliyeed baa tahay waxaa leeyahay wax la isfaray fariid laguma noqdo soomaaliya beled hobiyo iyo boosaaso iyo berbera iyo beled xaawo inta u dhaxaysa soomaaliya degta iyo xitaa kuwa etoobiya jiro jigjiga laga maamuuso ra'iisul wasaare aad u tahay kii ku guulaysta oo ku sharafooba oo sidii ra'iisul wasaarihii jabuuti oo intuu istaqaalaha dhiibtay dib loo soo doortay oo kale allaha kaa dhigo cusub maxamed xuseen hooble waxaan leenahay mudana ra'iisul wasaare soo dhowow waxaa halkan maantay kugu soo dhoweynaya dhaqankii iyo shacabkii reer galmudug gobolka mudug gaalkacyo marka koobaad way kuwa hambalyeenayaan waxay ku leeyihiin hambalyo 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 marka labaad mudane ra'iisul wasaare ummaddu way ku habuun qabtaa waxaa lagaa sugayaa wax badan oo ay ka mid tahay badbaadada Soomaaliya isu keenida Soomaaliya iyo wax badan oo kasii badan gobolkan la yidhaahda galmudug madaxweynuhu waa reer galmudug waa gobol nasiib badan isaga laftigiisa waa salaamaynaa maadaama uu ra'iisul wasaarihii uu ka soo xulay gaalkacyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waa mahadsan tahaan waxay ku beegan tahay ama loogu talagalay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya maxamed xuseen qoble maxamed xuseen qoble ra'iisul wasaaraha cusub waxaan rabnaa inaan halkan uga hambalyeyno ugana ducayno kuna soo dhoweyno hambalyo mudane ra'iisul wasaare ka qayb noqon ra'iisul wasaarayaashii dalka soomaaliya soo maray inaad tahay mid ka mid ah howlaha ku hor yaallana oo baaxadda weyn oo isku haynta soomaaliya iyo hagaajinta soomaaliya mas-uuliyad weyn ay kaa saaran tahay dadkan ina kaaga fadhiyo iyadana waan kugu ducaynaynaa ilaahay inuu kuu fududeeyo uusan kugu ceebayn halkan waxaa fadhiya waxa weeye degmadii iyo gobolkii aan ka soo jeeday iyo dadkii maartay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa durbadiiba helaya taageerada shacabka iyagoo markaasi hambalyo kala duwan u diraya iyo sidoo kale talooyin muhiimana la wadaagaya xasan cabdiraxmaan aadan telefishinka caalamiga ah s d n gaalkacyo